السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسحبت هذا قاليق إيجو إيه دمانتين من البودين إذا أتكجوكتان لاشين برير برواق وإذا نهي سهر رمضان مبارك ما نطوحان ربا إن رمضان مع معان إن مارتي إذين صوبان ديقو لكن ربا إن مع معان كوحان أسميي إن أفركين وقوطة لقالي كوحد الصومالي دياس برا إن ما نطوحان ربا إن إذن تسي آيس كريم كان سيدان أسمي سوا تشلاتو وا آيس كريم سيداسنا إن أمسي ماركتي محل ده دي بدنا ووحير أو ماركتي إن أنكسمين أي لابا شي لكن مد أي إيديار سناي إيه مد كي كلو آن هي واد أجيدان إن انتو حنكو يستا آنهان أو ويبركا ويبر ميلك أي لدها إن كان واسورم كي واسترابري سورم إن قبدا ما نحيق دهين أفصومال كوشيك I don't know strawberry wax af Soomaaligu leeyahay. Okay, sokorti ayaan maaragtay ku shubanoya baaquliga. Ena mhiyeeto isiga aanihiina waan ku darsana wa aanihi Weber ku qoran yahay iyo sokorti ayaan maaragtay hadda aan rabaa inaan isku qaraaco. En labadan ayaan aan ka dhiganaya ice creamka en strawberrygana gadaal ayaan kaga darsana markaan aan maaragtay ice creamki uu ii sameysnaado waayo aanaha kaliisa dad fridge-ka aad gelisid hadhow wuxuu noqona dhagax laakiin kan markaad aad maaragtay aad ka dhigtid xoor kaliya asiga dhan aad ka dhigtid xoor aad ka dhigtid den hadhowdu wuxuu noqona in ice cream jilicsan oo kala arago aad leedahay maaragtay ma waxaan ka soo gaday dukaamadii aan ka soo gaday warshad ma sameysa laakiin waa wax yar oo gacantaada adiga ku sameysi kartid aanayaasha kale in xoor ma ku noqonaya laakiin aanahan Weberka ayaa loogu talagalay inaad ku sameysatid hadda u baahan tahay smooth oo jilicsan oo kala arag dhalaalayo in hadda u baahan laakiin kan kale waa ee markii aanahay sidiisa aad ka sameysatid ki maaratay adeegii ayuu noqonaa adeegii oo dhagax ahay ayuu noqonaa hadda waxaan qaraacanaya in waa Weberka Weberka laftirkiisa waa inaad aad maartay xogaa time assist oo maaragtay maxay asiga dhan xoor uu noqdo uu san maaragtay maxay heeto ii sheeg uu san daadadeenin bal gacada saas dad u soo dirtid oo daqiirad maayo ma waxa dhudu wuxuu ka noqonaa baraf amal adeygu noqonaa laakiin hadda xor aad ka dhigtid hadhudina wuxuu ku soo baxaa maasha Allah tabaarakala insha Allah ayuu ku soo baxaa soo marka hadda ina waxaan maartay isla qaraacanayna waxay tahay waa aanihi Weberka aanaha Weberka wax kala ma ahan waa cream caana oo cream eh oo subaga uu ku badan yahay waa insha Allah biidna waxaan ku xijineyna hadda waan dhameeyay saxanka ayaan soo qaadanay oo aan maartay talaajada ku gashanay saxanka waa kanaha markaan aan creamki ii diyaarsana aan meesha saxanka aan ku shubo ma isla ekeysiinay gudgud ayaan u sameynaa si hadhowdi markii ice creamka la guranayo meelo kala duwan iyo habab kala noocnooc ah oo aga soo baxo laakiin hadii wixii isla siman yihiin hadhow ice creamki nooc siman oo markino oo iga noqona marka mana raba sidaas inuu iga noqdo ina waxaan aan maaragtay dhicaanki oo syrupki aniga aan sameystay oo strawberry ga hay strawberry ga maalin in fruit ka aan ka hadlayay in gabdhaha waxay guuraan af Soomaali ku sheeg I don't know in strawberry af Soomaali waxa lagu yiraahdo gabadhi taqaana hoosa ku soo qorto in serum kana kind of like wa malab adiga u sameysatay oo kale malabki oo markuna artificial eh oo adiga maartay waxyaabo kale oo aad ka sameysatay iyo sokorti okay in layer kale ayaan u sameeynaa saad u jeedaan in maartay aanahi oo aan maartay xoorta aan ka soo dhigay dan hadana waxaan ku sameynaa oo markala aan hadana aan ku cilinaa wixii tahay in strawberry ayaan ku cilinaa because waxaan u baahanahay meelo kala aad guranay sidoo kale meelo kala duwan inuu ka soo baxo oo wixii markino uusan ahaane hal meel markan waxaan sameynaya wixii tahay in level aan ka dhigay one simay oo malgacadii balaarneed ayaan ku simay bachelorki een waxaan hadda dhex dhigoya wixii tahay strawberry markaas sameeyay sid wuxuu ku soo baxaa
een strawberry oo maarte fruit ki oo jilcay iyo wuxuu ku soo baxaa asigiyo maarte malab amal eh marka een maarte hadaalay dhacanka kaliyahan ku shubay hadana strawberry oo maarte isqabay oo jilcay ayaan maarte dhaxda aan ka galgalna een hadhowdiina markii la guranaayo strawberry iyo dhacanki ayaa afka ku gala masha Allah tabaarakallah ice cream kan mar hore aan cunay masha Allah tabaarakallah oo maaragtay in habeenkii dhawid 4kii aan idin soo digaayo oo jumlada ahay ayay ahayd laakiin hadda waxa waaye macaankeeda waan soo arkay I love it in hadda waa ka saa waan daboolana fridge-ka ayaan gashana berito la waaye maalintan aan qabo maanta maalin ka hor eh ayaan sameystay maanta san la soo bixi doona oo aan miiska isla imaan doona maanta waa maalintii maaragtay maxay ahayto ii sheeg ice cream kala cunayay een markii la afuray bacdigeeda wax yar oo qaqabuu nafsadu way iska rabtaa oo maaragtay la isticmaalo kastarkii ayaan waxaan saartay maarta ice creamki bakeergan ice creamki iyo surumki oo aan soo sameystay surumkan asigoo kala nooc noocyo ah ayaan soo dhiga oo aan sameeyay oo aan ugu tala galay habeenkan afurka marka gabdhaha xiiseynayo habkii ay u sameysan lahaayeen iyaga onkooga aysan banaanka aysan oga raas lahayn waxa laga soo sameeyayna aysan warka haynin yacni marka rabtid inaad baratid oo kale fiidiyowyada soo socota ayaan maartay idinkugu soo bandhigi doonaa waa laba xabo ayaan ka dhiga mid strawberry iyo mid maaragtay maxay ahayto ii sheeg cambaha labadaas hal mar ayaan idiin soo wada dhiga ma soo kala dhigay si aad maartay labadoodaba aad u aragtaan habkan u sameynaa insha allah biidnillah hal fiidiyow ayaan idinkaga soo dhiga the ice cream cake haddaad jeclaysatay maxaa sugaysaa time up ku samee the one is tahila soomaahan masha allah tabaarakallah ii dhaha oo haddaad subscribe-kayga ka mid ahayn oo YouTube-ka meesha guduudan ay soo ku taamin daba meesha guduudan oo asta ka bilaabanayso saacada ah subscribe-ke subscribe-ku ku taabo notification bell-tiga na taabo waa gambaleelkii ka ah in si xulbo soo dhiga ay kugu soo dhacaan in the family friend-kaaga la share gareey si iyagana ay uga faa'iideystaan meelbu aad joogtid waa sameysan kartaan ice cream-kan okay in waxaan idin leeyahay rabadaan mubaaragan idin leeyahay kulcaan waan tu biqeer ilaahay subxaanahu wa ta'ala rabadankan iyo rabadaana badan oo soo socdo ku bashbash iyo barwaaqo cimri dheer ibaado suuban iyo amal la aqbalay ku gaaro kuna dhameysa allah naga yelo insha allah biidnillah ciidda soo socotana kuwa farxad ku ciida allah naga yeelo waxaan idin leeyahay fi amaanila allah macak wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allah fi so much هو كوانا حليمة بيوري ان كوكين او اه يوتيوبر ايه فاضمة في عن كيتشين او ترتان كيينا كجرتو ان اشورة اوفيشيال ينا سيدو كالي كوين كفاح او ينا كجرتو ترتان كا شكري شرف شانل او ينا ترتان كي كجرتو غابة حاجي او ينا كجرتو ترتان كا Kali Salon channel oo iyana tartankii ku jirto shaaraad Kali Salon Asma official oo ku jirto iyana tartanka Diamond Lula oo iyana tartanka ku jirto en Hani Lovin channel oo iyana ku jirto en maxaa dhaha ii sheeg Halima Cooking channel oo iyana ku jirto Allahumma sa'an Nur al Ashqa Ashqin Yuri and Cooking oo iyana ka maqneen
حنان لايفستايل كودر ترضى إن محلها آمنة كوكن إن حنا سدا صوكاله ما شاء الله تبارك الله. جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول رمضان بحياتي شمع لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان نجا رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرش مولود.